بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعاً يا الملك سودي نريد على ذلك جوكتان ومرك على يو ايرو تي في يو برنامج كني تتبعض لها النوغة براتين اللي مقع بحي أرليا مانتا أرليا مانتا وحن كسو قادم دونا حبينا النوغة مقع درني نظام كحسبية دا فوران فوران لوان لوغو دواغي إن لغا فوري دونا ديغانا دا سومالي لان برنامج كاسي أيام فاقدي دونا run ahaantii waa ka cudur daaranaynaa dad badan oo soo cudur daartay in ay barnaamijka qayb ka ahaadaan. Barnaamijka waxaa maanta la daadihin doono Dr. Ibrahim Dugsiye oo runtii inta badan ka hadla Aero TV, wax badanna kala socdo xaaladda maanta meeshaasi ama lagaga dhawaaqay shalay ee ku salaysan xisbiyadaasi. Intaanan doktorka soo dhaweyn, waxaan dul istaagi doonaa xisbiyada imika jira ee saddexda ah miyay sii jiri doonaan mise waxay noqon doonaan kuwa dib ula muusoobo xisbiyada cusub. Waxaa jira madaxda ama shaqsiyaad ka tirsan xisbiyada hadda jira qaarkood oo sida fiinta uga qayliyey arrintan. Maxay tahay sababta ay uga qayliyeyaan, maadaama iyaguba shalay ee xisbiyadan hadda ay ka mid yihiin ay ahayd la yagleelay? Sidoo kale beelaha darafyada ma fursad bay u tahay arrintan? Maxay ka faa'iidi doonaan? Ma noqon doontaa xilligan in ay iyagu ay noqoto maalintoodii? Arrimahaasi ayaanu ku faaqidi doonaa. Doktore, soo dhaweyn kadib waxaan doonayaa marka hore inaan su'aasheeda ku weydiiyo ay tahay xisbiyadan imika jira waa saddex. Waxaan ognahay nidaam badan bay soo mareen, bal qaabkay u soo mareen, sidan saddexdan ay ku noqdeen, miyay sii jiri doonaan mustaqbalka? Soo dhawow. Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam, wasalaamiya adiga oo ah daadihiya barnaamijka iyo baxda daawanaysa iyo inta ku xidhanba barnaamijkan isaga ah. Marka xiga Soomaaliweyn baan salaamayaa dhammaantood meelaha joogaan, dhammaan inta xaqa u dirirta ee waxa weeyaan isgarab taagta xaqnimada iyo cadaaladana waa salaamay. Gaar ahaan waxa salaamayaa gobolkan kasoo jeeday ee Ballaadhnaa ee waxa weeyaan ku tiir cidde ma garanaysa dalkiisuna qowmiyadda ay ahaayeen, hadday tahay Jabuuti iyo ma garanaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Inta haddaan ka gudbo wata nidaamkan xisbiyada waxa la aasaasay qiyaastii waqtigii horyaal haystay baa la furay nidaamka siyaasadda. Waqtigii cigaalde waxa ahayd uun meeshu cigaal oo kaliin baa haysta wadwaday, laakiin waqtigaas oo siiraanyan oo kasoo noqday Ingiriiskii waxaas. Marka nidaamka lagu furay wuxuu ahaa markaa nidaam oo qof kastaaba wuxuu samaysan karaa xisbi baahay, laakiin nidaamkii meeshaa la dejiyay nidaam cajiib u ahaayo waxa weeyaan boqolkiiba lixdan gobollada intii ka hesha xisbiyadaas inuu xisbi noqon karo. Marka saddexdan xisbi waxay ka yimaadeen ama dhalay xisbiyo badan oo isku tegtegay baa dhalay, oo waxa weeyaan isku biirbiiray si boqolkiiba lixdan kaga buuxsadaan gobol kaste ayaa horta dhalay, si baa la isugu wada biiray. Den markaa qolo kulmiyay noqotay, qolo cid bay noqotay, qolona udub bay noqotay, waayo wadan gadaal buu ka yimid moogti. Marka horta nidaam noocaas u ahaa oo uu ku yimiday xisbiyadu saddexdaa xisbi ay noqdeen. Xisbiyadu waa ka badnaayeen, Gaboose mid buu watay gaara, Cabdiraxmaan oo Cali ninka mid buu watay, rag badan Nindhigo la yidhaahdaa mid buu watay. Yacni intaasoo xisbi baa la kala watay, laakiinse korkii dambe xisbi kasta oo kuwis lahaa waxbaad ka goosan kartaa ayuu ku biiray. Marka horta bartaasi ka yimaadeen asalkoogii nidaamka u yaalaana waxa weeyaan boqolkiiba lixdan inay ka helaan gobollada weliba dowladaha hoose, doorasho dowladaha hoose. Marka xisbiyada markaan ka nimaano kolley inta badan dadku way la socdaan saddexda xisbi, maadaama lagu jaangooyay siyaasadda saddexda xisbi dadku intooda badan reer Soomaaliland waxay aaminsan yihiin inaysan ahayn saddex xisbi oo matala ama ka turjumaya baahiyaha ka jira gobolladaasi, oo inta badan waxaa lagu riixaa ama lagu daliilaa inay dad isku hayba ay saddexduba ay mas-uuliyiin ka yihiin. Dhaqaalaha inta badan ka soo baxa ama qaabka loo agaasimana ama nidaamka yani xisbiyada laftooda loo yagleela ama golaha dhexe iyo nooc walbana ay boqolkiiba sagaashan iyo sagaal isla beelahaasi yihiin. Arrimahaasi marka sidee loogu qeexi karaa xisbiyo maadaama loo yaqaano xisbiyo qaran? Horta Bruno, meeshan lafteeda gebigeeguba waa maqaaxin in shidanayo moogto waxa weeyaan maqaaxin waa taqaana ama restaurant waa yaa rasaaqiya fatax albaabada loo furaya ciddii wax kusoo rideysa marka ay imanaysa. Tusaale waxa ku leeyahay meesha dowladda gebigeega ka jirta baa gebigeeguba business weeyaan, anuusan aaminsanahay weyaan waa business, wax dowlad layidhaha meesha kama jirto. Tusaale marka kusiiyo, haddaad aragtid dhaqaalaha say qaabdaad ugu xidhan yihiin, haddaad aragtid qaabka siyaasadaysan ee dhaqaalaha loola dagaalamo
dadka raba inay soo dhex galaan ama ay sameeyaan mashaariic aan horum meesha u oolin oo nidaamkan meesha ka jira ayaa lagula dagaalamaa. Daas markaa in shaarkii lagu sheegtay dowladnimada wax loo minguuriyey isla xisbiyadii, tusaale haddaan soo noqono maanta ninka Faysal Cali Warabe la yidhaah 18,800 Doctor Raali Cow, Khadar maad maqlaysaa? Hello, Khadar? Faysal waa ku maqlayaa. Way hagaag waaya, igu jir qadka igu jir marka. Okay, ku soo Doctor, qadka igu jir walaal. Marka waxa weeyaan meesha in business taa wax ku garanaysa hadda doorashadii u dambeysay ay qabteen meesha ka qabteen xilibaanka lacagba laga qaadanay. Si business xilibaanku ma ahayn xilibaan mabda ama belief for ama agenda oo xisbiga ku taageeray uu qaban doono u tartamaya, laakiin wuxuu ahaa business buu. Marka ninkii lacagta ku siiya ayaa liisanka siinaysa. Horta gebigooguba horta waa businesskaas korka laga yimaado reernimada. Ta reernimadu waxa weeyaan wax kale maaha. San wada ogsoonnahay beesha dhexe aad waxay ugu dagaalamaan afka muuqtay oo meelahaas meeshan waan qabsannay, meeshan anagaa matalna, meeshan min ilaa dul anaga ka annaga haysana hay-adaha dowladda saddexda hay-adood sharci dejinta iyo magaranaysaa fulinta iyo magaranaysaa oo charges-ka ama aan odhan karo maxkamadaha. Yacni waxaasoo dhanba waa wax layidhahdo oral oo magaranaysaa fighting ama media fighting bay sameeyaan. Marka laakiin meesha ubucdu ay dhigatay wax weyn waa business. Meesha wax ka jira business weeyaan, waayo waa tii keentay in nin xisbi ka socday uu codeeyo xisbi kale. Waayo ninkaas dee waa nin wax kaa iibsaday, wuxuu kaa iibsaday ama dad buu qaybinayaa ama keligii baa cunaya ama xaafadu geysanaya. Marka horta meesha waxa ka jira waa waxa weeyaan, waa businesskaasa meesha ka jira. Wayahay, waan kugu soo noqon doonaa Khadar Maxamed oo kumaa dheer Khadar Labaqayle oo qadka telefoonka kaga jira magaalada Boorama. Khadar, maad maqlaysaa? Khadar, maad maqlaysaa? Hello, Khadar? Khadar, maad maqlaysaa? Hello. Yeah, Faisal, sorry, Faisal. Okay, Khadar, ku soo dhawow qadka toos baad ugu jirtaa Aero TV. Barnaamijkana waa anaga ku soo dirnay. Dhinac kale Dr. Cabdiraxiim baa ku jira. Su'aashaan doonayaa si aan hore ugu galo waxa weeyaan maadaama aad waddankii gudihiisii joogto xisbiyadan la furayo ama nidaamka xisbiyadama dib loo furayo bulshada sidee u aragtaa? Marka koowaad. Marka labaad, xisbiyadani ma yihiin kuwa sii jiri doono mise waxaa laga yaabaa in waqtigoodu ku egyahay xilligan maadaama la yidhi qaar waxaa ka dhacay xisbi ahaanshihii sharciyeed? Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta martida ah iyo adigoo Faysalaba. Walaal, horta haddii aan dib u yar raacno taariikhaha iyo laysanka ama jiritaanka xisbiyada waxay waqtigu kaga buuxaa waa December 2022, laakiin xeerka ururada ee baarlamaanku ansixiyey wuxuu dhigayaa in la furo ururada 6 bilood ka hor waqtiga aana la gaadhin waqtiga ay dhacayaan oo ku beegan June. Markaad halkaa marayso, waxaa jira dastuurka Soomaaliland wuxuu dhigayaa in doorashooyinka baarlama guutida la qabto marka sanad la qabto ka baarlamaanka oo ku beegan 30 May 2022. Marka xeerka ururadu waa baarlamaani, xeerka doorashooyinkuna waa dastuuri. Marka waxyaabo badan oo aan isqabanayna ayaa meesha jira. Mar walbana sida uu dhigayo dastuurka Soomaaliland dhigatay, xeer walba oo ka hor imaanaya qodob dastuuriga ka mid a oo la ansixiyaa waa waxba kama jiraan. Saa daraaddeed doorashooyinka guurtida ee December 2022 iyo November 13 madaxtooyadu waxay meesha ka saarayaan xeerka ururada furista ururada oo ku beegan June. Waana maadsantihiin. Waayahay, si aan isla su'aashaasi aan insha allah aad maadaama aad gadaal ka soo gashay, xisbiyada iminka jira qaar ka mid a madaxdooda waa aad bay uga qayliyeen in la yidhaahdo ama lagu dhawaaqo xisbiyada la furaya. Waxaan ka mid ahaa dabcan gudoomiye Xirsi oo kale ayaan arkeynay, gudoomiye Faysal Cali Waraabe sidoo kale. Maxay tahay sababta ay yani xisbiyadan
ay u diidan yihiin in nidaamka xisbiyada badan la furo. Soo dhawaa marka laba qayb leh. Horta xeerkan ururada ee madaxweynuhu baarlamaanka ku soo celiyey maaha xeer ballan qaadaya in urura badan la furo, laakiin waa xeer sii jadiidinayuun in mar walba saddexdii xisbi soo bixi karaan. Marka waxaa ka qaylisiiyey asxaabta mucaaradkii waa la mashay, iyagu waxay door bidayaan inay waqtigii dhicitaanka xisbiyada laysanisku imay gaadhin ee doorashadiiba kasoo horeysa. Doorashadu maadaama ay dastuuri tahay in doorashadii hawsheedii la gala weeye muddo kordhin ayay xukuumaddu ka wadaa furista ururadan ay dibadda ka riixayso. Marka halkaasay ka qaylayaan keentay qaylada kasoo yeedhaysa asxaabta mucaaradka. Sidoo kale asxaabta mucaaradku haddii ururada la furo waxa meesha ka baxaya diidiiladii doorashada ahayd, oo halkan laba xeer oo midna baarlamaan yahay midna dastuuri yahay ayaa isku lifaaqan oo iseeriyanaya. Madaxweynuhuna waatuu ka cararay inuu xeerkaasi dib ugu soo celiyo. Haddaad eegto maanta garyaqaankii guud ee golaha wakiilada cabdirasaaq ayaanle waxa uu akhrinayay xeerkan ururada ee madaxweynuhu dib ugu soo celiyey, waxa uu tilmaamay inuu madaxweynuhu baarlamaanka ka doonayo inay iswaafajiyaan xeerasha dastuuriga ah ee ah doorashooyinka guurtida iyo madaxtooyada iyo furista ururada. Marka waa shaqo baarlamaanka u taala. Baarlamaankii xukuumaddiiba haddana xeerkii ay keentay suuqyada kaga dhawaaqday in xeerkaasi uu yahay ururadii inay furan yihiin. Marka imiga meeshan ururar la furayo layskuma hayo. Ururka waa la furi karaa, waqti buuna leeyahay oo December bixii ka dambeeya ururadu automatically way furan yihiin. Waa sharciga Soomaaliland u yaalo, laysankiibaa waqtigaa kagae. Laakiin xeerka ururadu wuxuu dhigayaa lix bilood ka hor in la furo ayuu dhigayaa. Marka asxaabta mucaaradku waxay ka qaylayaan, waxay leeyihiin muddo kordhin ayay xukuumaddu rabtaa oo doorashadii bay ka ordaysaa. Wayahay, waan kugu soo noqon doonaa iigu jir qadka. Doctore, isla su-aashaasi nidaamka xisbiyada badan laba qayl wax badan buu ku hadlay, xeerada gunteedu uu ogyahay, waddankiina wuu joogaa. Adigu maxaad ku dari lahayd intaa qayladaasi? Horta waxa weeyaan waa saasoo waxa meesha yaalla gebigooguba waa dareemaysaa, oo waxa weeyaan waxa socota anigu aan maamulo oo hadda dhiigga han joqo oo nafaqaysto ee u yarkaadi cid hay u keenin meesha. Horta waxa lakala ceshanaya waa nafaqaad iyo maamul baa lakala ceshanaya. Ma ahin dad oo u tuuraya meel ama ma garanaysaa maamul u tuuraya ama xeer sidaa uu ka dhawaajiyey dastuur yaala lagu dhaqmayo maaha. Hataa macnayga haddaan hoos u daadego waynu ognahay inuu Muuse Biixi muddada gaaban ku lacagaysto multi millionaire ku noqday. Marka nin kasta wuxuu sawiranayaa siduu u lacagaysan lahaa buu sawiranayaa, uu meeshan ugu nafaqaysan lahaa maamulka u qabsan lahaa. Sawir ma yaalo ama xeero la kala riixanaya ama wax kale horta maba yaalaanba. Dadka qaar laakiinse sida goboladan kasoo jeedo oo opiniumkooga inta badan ay yihiin opinium transfer, opinion laga soo shaqeeyey inay acti gareeyaan ama follow gareeyaan ama ay ku shaqeeyaan baba ay tahay. Iyaga maxaa dana ugu jirta haddii xisbiya la furo iyo haddii aan la furo? Su-aasha meesha taala horta waa taa waan u iman doonaa doctore, waan u iman doonaa qodobkaasi. Waxaan u yeerayaa laba qaylle ee geesi lama gaagixiyo iga raali cow. Mudane qodobkan saddexaad waxa uu leeyahay arrintan nidaamka xisbiyada badan waad maqlaysaa soomaa? Waan ku maqlayaa. Nidaamka xisbiyada badan maxaa ugu jira beelaha darafyada, maadaama in badan ay cabanayeen, maadaama iyagoo markii hore xataa yani xisbiyadan iyagoo jooga la furay, hadda maanta iyo waqtigan la joogo waa maxay waxa faa'iido ugu jira beelaha darafyada in xisbiyada la furo? Soo dhawow. Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa doctorkana, waa salaamayaa doctorka. Waqti badan baan galaa ismiid ahayn, marka aad baan u salaamayaa. Haddii aan halkaa ku noqdo, haddii xeerasha furayo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo sidii uu ka dhawaajiyey mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo ay ogolaataan in musharax madax bannaani soo baxo, example imika wax ka bedel iyo kaabis baa la isku diidan yahay inuu baarlamaanku ku sameeyo
heerka ururada. Aniga waxaan qabaa beelaha darafyadu in fursada ay u tahay inay taageeraan heerka hor yaalla baarlamaanka oo ay dhammaan beelahaasi taageeraan si ay kuna ololeeyaan in musharaxu iskii xisbiyada badan ama aan xisbiyadii laba iyo imiga dastuurka xeerka ururada ee baarlamaanku hasiiyo u dhigaya saddex ururo keliya in mar walba soo harayaan every 10 years. Marka taa meesha in laga saaro oo ay ku ololeeyaan in xisbiyo badan oo 10 xisbiya la ogolaado in la furo, taasi waxay keenaysaa in mar walba reeaha odal xisbi ay wataan oo intereskeega iyo beelahaday tahay sool danahooga iyo masaalixda gobolladaasi leeyihiin ka shaqeeya, oo hadday doonaan soo burburbooskareeya in Somaliland federaala oo waxay ka mid tahay siyaasadaha meesha ka jira ee in la taageero loo baahan yahay. Marka waxyaabo badan ayaa ku duugan haddii wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo, laakiin haddii ay beelaha darafyadu taageeraan furista ururada isla 3 xisbi ayaa soo baxaya, sababtuna wax kale maaha tasuurka Somaliland waxa uu dhigayaa inuu gobol iyo beel gaari ayna xisbi furan karin ayuu dhigayaa. Therefore taasi waxay keenaysaa ciddii rabta inay urur furato waa inay 6 gobol ee Somaliland ee 5 gobol ee Somaliland ee kale ay taageerayaal iyo ay ka heshaa. Taasina waxay caqabad ku tahay in beelaha darafyadu ay furtaan, laakiin beelaha darafyadu waa inay taageeraan in musharax madax bannaani uu soo baxo oo xeerasha iminka sidan la jeedo urrada la furo laleeyahay dad gaara shaar loo tolayaa 3 xisbiya jooga rag ka mid a oo dibadda joogaan xisbiya haysan ayaa la doonayaa in shaarar loo tolo. Taasina maaha wax interesta ama faa'iido ugu jirta. Waxaan arkay siyaasiyiin ka mid a beelaha darafyada oo ay ka mid ahayeen Cabdilaahi Dheere, Xaglada Toosiye oo iska taageeray bilaa macno bilaa ujeedo isma sharaxayaan waayo ay u taageerayaan waxay heli karaan xisbiyo 200 ka hela 20 ka hela gobol walba, ma heli karaan, waxay ku daba faylayaan xisbiyada jira. Marka in siyaasada maangaabnimada laga koro waan taageersanahay in ay beelaha darafyadu taageeraan wax ka bedelka iyo kaabis lagu sameeyo xeerkaasi baarlamaanka hor yaalla oo ay taasi taageeraan. Waxaan arkay xildhibaano badan oo beelaha darafyada kasoo jeeda oo taageersan furista ururada. Waa maxay ujeedada kugu jirta? Adigu ma beelaha gobollada oo dhan baa degtaa, maxaad ku taageeri? Marka istil waxaanan fahamsanayn inagoo 3 sannadood Somaliland ma fahamsanin xeerasha iyo shuruucda dalka u yaalla, taasaan umalaynaya. Waya, waad mahadsan tahay doctor. Kusoo dhawow isla su-aashaasi, beelaha darafyada maxaa ugu jiro? Waa uu ka dheeriyo runtii laba qayd leh, laakiin siduu sheegay rag siyaasiyiin hore oo wasiira ah sida Xaglad Toosiye, Cabdulaahi Dheere, guddoomiyihii gobolka Awdal, Ramaax, iyo rag badan aad bay ugu riyaaqeen in la furo. Kusoo dhawow. Horta waxa weeyaan waa saa horta uu sheegay oo waxa weeyaan waxaan haddana in dibla aan isfahmin waxa meesha maraya kolley waa wax adiga hadhow caqabada xaqaaqad namba ka xumaynaysa. Oo tusaale ahaan oo kale markii inay sheekcala anyaaliyo ay ansixinayeen barnaamijka SDF ta la yidhaa 5% baa gobolka usoo qaaday iyagoo markaa ka duulaya keliya waqtigaana barnaamijkaas wuxuu ku shaqo lahaa biyaha in aad loo helo, biyo in aad loo helo, iyagoo la biyaan haysana darteed bay usoo qaadeen. Macnaha hadduuna qofku ka fikirin the 50 years kamid ama 40 sano soo socda projectigaaga haddaanad ka fikirin ama siyaasad ha ahaado ama wax kale ahaada ama dhaqaale ahaade, kulli waa khasaare adi kugu imanaya. Meeshan horta waxa weeyaan anigu sida aan qabo walaa beela darafya soo bixi kara walaa cid kala soo bixi karta. Sababta ku sheegaya macalin aad isku xuntihiin hadduu exam kaa qaado horta inaad dhacaysa shiga kuma jiro. Meeshanna waxaad arkaysaa tusaale gaaban ummaddan hadda dee se iskugu yeedhayaan Somaliland baana la yidhaa qaran baan nahay miseyla ilaa iyo tukarak jooga maxay baan nahay waan isjecelnahay, yacni waxba kama jiraan. Sababta ku sheegaya nin oo wax especially wax weyn beesha dhexe inta siyaasadda ku matasha ama aaminsan mabda'a is-inimismka la yidhahda ee hadda meesha ka jira aad loo buunbuuniyo, laba ka mid ah isma qabanayaan sax iyo khalad. Taas waxay keenaysaa markaa markasta in la culaasado oo culaad ay iska dhaadhiciyaan. Tusaale gaaban iminka waxaba la isku ogoleyn ba basically wixii oo
entertainment ama waxa loo oran jiray youth entertainment oo ah sportski ama waxyaabaha kale baaba la isku ogoleyn baba. Marka maxaad u malaynaysaa masiir dhan oo ummadeed oo wax ka bedeli kara qaabka siyaasadeed ama shiibka hadda ay u yaalaan wax ka bedeli karo shiibka la u dhigi kara inay ogolaan karaan maxay kula tahay? Taas waxa weeyaan horta inta cirku jiray u jirtaa gobollada darafyada. Laakiin anigu waxaan leeyahay haddii imanayso hal mid bay fursad ku haystaa, way rajada kama wada qaaday, hal mar bay fursad ku haystaa. Haddii la leeyahay war xisbiga a samaysanaysaan tirada uu ku soo baxo ayuu ku noqonayaa xisbi jira, waa suuragal. Sababtoo ah ninka la odhan jiray waxa la odhan jiray xildhibaankii ugu codka badnaa ee 2006 soo baxay wuxuu ahaa nin oo waxa weeyaan bahawr muusuu ahaa 18,000 buu soo baxay. Marka doorashadu markii dambe ay timiday, laakiin laba qorshe meesha yaal, ninka ugu codka badan la inuu noqdo guddoomiyaha waayo dhexdii iska bedeshay, markii dambe dhexdii iska bedesho doorashaha la galo oo meesha la galo, iyo ku-xigeenkana waxay noqonaysaa gabadha ugu codka badan. At that time I was one of ma garanaysaa oo goobaha ilaalinayay oo kaarka gashanaa oo meeshii marayaan ahaa 2006. Okay, meeshii markii la arkay laba ree awdala gabadhi kran xajdaa udbahay, ninna wuxuu ahaa khadar waa isixi doonaa geeda jid gooy something like that baa lagu yidhi. Marka labadii ninba marka ree qofkii gabadhana ree awdal bay noqotay codka fiicnaa, ninka ugu codka badnaana ree awdal buu noqday, doorashaa la gashay hawshii yadahay. Ilaa haddana iskoorka ah oo doorashada macnaha waxaan u malaynayaa hal qof baa kusoo dhow oo ah ninka ambassador labaan u malaynaya inuu yahay ninka kusoo dhow. Haddii la yidhaahdo xisbiyada darafyadu gobol ama degmo meeshaa doontaha lagaga codeeye, codkii aad ku soo baxdo baa rekordka kuu galaya, kaasaanad ku noqonaysaa xisbi jira, waxay haystaan fursad ay meeshan ay ku muquuni karaan oo waa codka miiska ku garaaci karaan. Laakiin otherwise miya serverka nin baa jooga, commissionka nin baa jooga, waa inaadeer adeer ku dhawaaqida qof kalea jooga. Soo markaad barbaabulojiga la eego waa zero waxaad ku garaacaysaa, adigu always zero baad ku garaacaysaa. Waayo haddaad 200 ama 300,000 xisbigaaga soo codayaan, waa figures kombyuterka xaggan 200,000 oo kalen baa lagu daraya. Marka waxaan qabaa anigu waxa weeyaan meeshu intaa isku jirto in loo saaxiib yahay ama loo heshiis yahay ummado gaara ama qabiilo gaaro degan meesha, horta wax oo faa'iido ah oo meesha kasoo bixi karta ma jiraada xisbiaadamaasutakhadar waad ila socotaa maan filaya khadar. Dib haddaan wax yar idin weydiiyo, 1906 ka hor 1909 waxaa jiray xisbigii la oran jiray USB oo ay ku midoobeen beelaha darafyada, halka beelaha dhexana ay ku midoobeen SNL iyo SNU. Maynan maanta dhici karin in beelaha darafyadu ay dib u xamxamtaan oo ay awooddooda dib isugu geeyaan, mayna taa dhici karin? Soo dhawo Qadar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way dhici kartaa, waxayna u baahan tahay un siyaasiyiin xambaari kara siirka iyo danaha ay leeyihiin gobollada. Berigii USB waxaa jiray siyaasiyiin codkara awood leh, saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba ku lahaa deegaanadooda oo xambaaray. Laakiin iminka siyaasiyiinta jooga waa kuwa aan masaalix yaryar oo gaaban kale siyaasadda, islamarkaasina sida ay dadka beelaha dhexe kasoo jeediya ay siyaasadda commitmentiga ay ugu bixinayaan aan ugu bixinay. Laakiin haddii la helo waa berigii dhaweyd oo kale, haddii joogay professor ilaa naxariiste Cali Khaliif Galayr uu waday tabliiqii siyaasigi, hadduu ninkaasoo kale iyo dad la mid yimaadaan, waxaan qabaa inay saameyn ban ku yeelanayaan siyaasad walba iyo dib u dhac walba oo gobolkani ku yimaadana waxa qeyb weyn oo la xaadla ka ah dadka gobolkani ku nool, gaar ahaan ilaydka dadka aqoonta leh, dadka ay wax ka go'aan, dadkii siyaasadan gobolkani ragaadiyey ee wuxuuga usoo ridi lahaaba gabay ayaan qabaa. Dhalinyaradu way haysataa fursadihii, taageeradii way haysaa. Mar walba masaalixda ummadda waxaa ku tunta oo hoos u dhigaya oo gobollada darafyada ragaadinaya waxa weeye siyaasiyiinta iyo dadka ilaydka ay kasoo jeedee la rabay inay masaalixdooda qaadaan oy dadka la tartamaan oo somaliland ka riixdaan. Somaliland maaha
meel cid gaari leedahay, nin waliba deegaanka uu dego isaga ayaa gaar u leh. Cid ku haysataa ma jiraano, for example imi gurigaygan joogaa, gurigaygaana dhistay, cid igulal oo maanta mulkiyadeeda qaadan kartaana ma jiro. Somaliland markaa waxaan qabaa juqraafi ahaan inaan u deegaan ka dego wax kusoo contribute gareeyo, iyadana waxaan ka rabaa. Laakiin wixii aniga iga qaldan, haddaa dee siyaasaddu maaha hadiyad, wax laysa siiya maaha oo akhlaaqdaada wanaageega iyo aqoontaada ku imanaysa. Laakiin waa sidaad masaalixdaada aad ugu dagaalanto eed ugu halgato adduunyada. There is no free things in the world baa la yidhahdaa, adduunyada wax free iyo ma jiraan. Marka waxaan qabaa siyaasiyiinta soo jeeda gobolladaasi haddii ay la yimaadaan afkaartaasi siyaasiya oo isbahaysiga alayaniska imiga waxaan aragnaa jeegaanta baan aragnaa oo ah beelaha galbeedka iyo bariga ee Somaliland ee saaqa dhexdiisa oo isbahaysanaya. Maxaa u diidaya inay Sool iyo maanta Boorama midoobaan? Wax u diidayaa ma jiro. Laakiin waxaanan lahayn siyaasiyiintii aragtidaasi xambaari lah ayaana joogin oo waqti xaadirkan anan wadanka joogin. Aad baa maadsan tahay doctor. Isla su-aashaasi kusoo dhawo gabagabada barnaamijkan ku siqayna. Haddii ay dhacdo xaaladu inay sidaan noqoto oo codkii iyo arrimahan laga dee masuugayo, maxaa diidan isku soo boodada in dib lagu soo cesho dabcan arrinta dib loo yagleelo? Horta de aanu saa qabaa suuragalba maaha. Waxa weyaan horta dadkii maaha waana ka bateen oo dee ummaddoosi way ka yarayd, ummaddan hadda jirta way ka yarayd. Oo hadda waxaad arkaysaa beelaha dega Suuriya Sanaag iyo Cayn dega waad arkaysaa intay u kala baxeen waad arkaysaa iyaga laftoodu waad hogtaa inaynay biyeysi waraabin. Tan hadda gedegbuursi dhexdeedan waad arkaysaa inta sabaxadood iyo ka socota meel kasta ma aragtay waxa weyaan nin kastaaba qol yar xidhay. Horta suuragal maaha inaa isku yimaado oo dib la isku noqda suuragal maaha. Laakiinse aan waxaan su-aashaan isweydiinayo anigo si kale u dhiganaya macnaha hawsha ay weydiisay. War meeshan Ilaahay ummadda dhigay waa run geographically waa la yaalaa, laakiin geographically system dowladeed baa lagu haystaa oo weliba wax weyn qayb adiga ka midi ay saxiixday iyagoo markaa qolada u timiday dee ama ha u calaan ama ha siyaasadeeyaan ama si kaleba ha u dhigaani ay de markaa laga saxiixday arrinkaa isaga. Okay, laakiin waxa weeyaan meeshan iyada oo Ilaahay anigoo Cabdiraxiin iga soo jeediyey oo ah gobolka Awda, meeshan xisbi furashadeeda iyo kasii miisa ahaanshaheeda iyo wax faa'iido aan helayaa ma tahay oo de maanta fursad ma ibdilaacday mise maahe god baan ku sii dhacaya. Anu waxaan qabaa inuu god lagu sii dhacayo kotoka sane soo socda, soddon maaha kotoka sane soo socda, haaf qarniga soo socda in god lagu dhacayo. Tusaalahaygu waa cad yahay oo wax kale kuma cadda. Waxaa la yidhi hididiilada ama waxaad ka garataa guulahaaga, waxaad ka garataa tallaabooyinka aad qaadaysa hadba say kuu soo dhaweeyaan, hawlaha aad qabanaysa hadba say kuu soo dhaweeyaan, ayaad ku garanaysaa inay ku dhammaanayso yani war fiican ku dhammaanayo meesha u dambaysa. Way maanta waxaynu ognahay in iyada oo loo wada taagan yahay oo waxa weeyaan sida la sheego de wax weyn cadceedu sagaalkii subaxnimo taagan tahay baa taariikhdii gobolka la dhacay oo weliba meel lagu sheegay inuu yahay raadiyoga qaranka laga sheegay. Waxa la yidhi Ingiriisku markuu berbere kasoo degay waxaa laga saxeeyay harag, Ingiriisku ma ixtiraamin oo lama odho Faisal baa waxaan keenay ya behalf of digimet waan inaan Faisal ku ixtiraanaa hawshan maadaama fikirkan u lahaa, waaba la xadayba taa ka kaalay. Hadda waxay maraysaa dhulkii qofku deganaa in waxa weeyaan ma garanaysaa lagu qabsado oo waxa weeyaan weliba cidda qabsanaysa waaxi maaha jiro nationkii oo waqtigaana inuu wankii heshiiska wax ka ah waa kuway dhaleen barta. Markaa waxa ka cad meesha wax ka soo naasacad ma yaallo oo de waanayo kula tallaabooyinka aad qaadaysaan ka garataa in la sii wada socon karo iyo in la galatiin karo. Anu meeshan waxaa qabaa markaa war meeshan gobolka Awda rajow ma soo socoto. Gobolka Awda wuxuu u baahan yahay iskutashi inuu ku noqdo sida hadda dastuurka oo federaalka Soomaaliyeed ku qoranna gobol kastaa gaar ku istaagi karaa oo waxa weeyaan markan leeyahay Soomaaliya dadku waxay u fahmeen inaan Muqdisho ku yaacina ma war stateka aad tagin tahay waxaad ka dhigi kartaa state jira oo waxa weeyaan wax qaban kara. Tusaale gaaban anigu Canada ahaan statekan kaga noolahay Alberta la yidhaah dadkiisu waa yaryah laakiin dhaqaal ahaanbu ku maamulaa Quebec iyo gobollada nala jaarka. Marka qofku bilaadan waa saliid bay haystaan sida gobolkeenu waxa weeyaan dhaqaalo yaalla saliid taala macdan taala. Marka anu waxaan qabaa gobolka aqoonyahanka jooga uu khadarkow ka yahay waa bar hadda arrinkan intaad rugrugtaan waa laysa haystaayo oo si cadbal isku haystaayo waxa weeyaan maanta khadar waa runtii aqalkiisii uu ku jiraa
لكن بريتو له وضع لو جوه جاتشينا يا صار سيمبل واحد لي وضع برضه كبا حيسا انت عشان كحك تبا هنا اقل كواحد وين بورو ملوجوي ما دوس مال يلا صور ضعف فيها حريرة هي واحد نور تسألك عليه حسبي هذا الفوريو اي واحد وين ما تلاقوه مشكورين ماشنا انا جا احنا قبل كاودل فكر كلي حن بارسنتها وايو حبتي بقى لو صور دركي سيمبل كقبل كان لوجي شبو خويدت كي انت جرت كو اي حسبي هفرنو ما ينو فرن كان كبيرنو يس بيها سبيسنو oo xeebtina saas ay ku tagayso an waxa qaba warbal madax kor ha loo qaado xisbiyada hal la dhigo qorshahan waxba ku laaban shikigaas weynu markaas taagnaado weynu atin ka shaqeeyo way wad ma soo taagay gabadhii aan qadar maxaad ku soo gunaanadeysa aragtida uu qabo doktorka iyo marka la sugeeyo dhamaan wax meesha ka jira hal doorkii gobolka waxa tiri waa inuu meesha ka kaco siyaasiyiintii baad bari taartay ku soo dhawow markale لكن دلوقتي عاد لكن دكتوركو هو صار شيء جاي أرتوح والبا change school كوكاي ما تا دت كوكاي ما تا دت كا شو جا change school نسيابة كل دوام بودا وحودا سياسة دهان أو politically وحودا economically دغالهان وحودا socially برشاهان دت كا جوال كان يكون نالي يهدون يعني horta cid waliba dunyada waxay xaq u leedahay inayna ilaashato fursada iyo jiritaankeega iyo bulshahaaneed ee dunyada kaga jira dadka reeyahooda leena si gaar ah waxay xaq u leeyihiin inay ilaashadaan jiritaankooga iyo halkay Soomaali kaga yaalaan as a whole as gaar ahaan inay Soomaaliland iyo maamulkooga ay ka mid yihiin inay ilaashadaan halka ay kaga nool yihiin fursad ahaan ay ilaashadaan waa mid iyaga u taala taasina waxay ku iman kartaa in bulsho ahaan la isku xidmo in dhaqaale ahaan la xoogeysto in siyaasad ahaan la xoogeysto siyaasadda Soomaaliland taala hadii aanad ka mid ahayn oo aanad qayb ka ahayn adiga ku jabaya maxay yeelay meel aad cashuurteeda bixisay maamulkayga ka mid tahay doorashadeeda gasho waxay doqonimo kugu tahay inaad adigu aad ka aamusta waa doqonimo aanu arkaa anu waxaan qabaa siyaasadda Soomaaliland la galo saameyn lagu yeesho nidaamka Soomaaliland yaala hadaanu applicable inagu ahayn waan dareensanahay in dhaqaale ahaan iyo baxay ahayd political ahaanba marginalized xoog leh gobolkani lagu sameeyay xaq walba ha noqoto oo kubadii ugu dambeysay maanta adeerkaysay in dhalinyarta ay cabanay taasi waxa changeskaasi ay ku iman karaa in dadka aan siyaasadda u dirsanayn ay soo barbuus kareeyaan fikir ah Soomaaliland in federaal laga dhigo Soomaaliland in nidaamkan ay joogto presidentialku aanu ama madaxweynenimadu aanay ku sii socon karin la markaasina ay u baahan tahay waxa oran kara baarlamaanka ragga ku matala they have a rights ay ku yiraahdaan bulshadu they have a rights ay ku yiraahdaan dadka madax dhaqameedka dadka siyaasiyiinta dadka aqoonyahanka fursad ay haystaan laakiin intaasiba marka ay ka gaabiyaan qurbajoogta xataa laga rabaa qurbajoogta maxaa u diiday inay sida qurbajoogta dhigooga ay saameyn yeeshaan saameyn siyaasadeed oo ay gobolka wixii ka maqan oo dhan hadlaan oo marginalized-ka iyo wixii gobolka ka jira ay meel walba kaga hadlaan waan ku taageersanahay Cabdixakiin Cabdiraxiin aan waxaan qabaa in dadaalka la xoojiyo dal iyo dibadba la isku duubnaado riijankeenna wixii uu xaq iyo xuquuq uu ku leeyahay uu goosto anu waxaan qabaa marka Soomaaliland wax lala goosto ayaa Soomaaliyana la tegi karaa waad arkaysaa beelaha dhexeysay dagaalamayaan wadisho kama maqno way dagaalamayaan Soomaaliland inay ku dagaalamayaan marka adiga ayaa lagu sheegan oo lagu oran halkana waa Soomaaliland wadishana ma tagayo Soomaaliland tuma barra guureyso buqdisho tagayso soo ololay sareys marna xaggan imaanays marka inaga waxa la inooga baahan yahay inaan siyaasadda saa u ciyaarno in madax dhaqameedkeenu ay muqdisho tagaan sida boqol buur mado waa id ku weynay u tagilay waxa u diiday dadkana u xidhan yihiin fikirka in la ballaadhiyo oo meel walba laga daba dhaco meesha iyagu kasoo dhuuqaan haddii la isla kuwaan bay wax la qabayaan haddii buurmado la xidho waa la xidhaya marka dalka ayaanan marti la iskaga dhigin sida qofka argeysa joogay uu xaq ugu leeyahay ayuu ka booramana wuxuu leeyahay
we are fair citizen take a citizen many dalkan cashuur baan bixinaa gobolka labaad ee ugu cashuurta badan baan nahay marka waa inaan dareenaa inaan nahay fair citizen waa inaan dalkan inaan marti ku nahay ama la inagalaya maanta aniga ma jirto qof iga sheegan karta Soomaaliland ma qabo anuu xaq baan u leeyahay dalkan deganahay cashuur baan bixiyaa dul baan ku darsaday Soomaaliland cid ilaga la lama jirto SNM hadday tahay SNM aanu fikirka ma qabo waxaan aaminsanahay SNM inay aanu dhibaatooyin geysatay inaan anigu fikta moahay marka hawsheeda layla imaado ma taageersani anu laakiin Soomaaliland baan SNM ma taageersani waana ka soo horjeeda wixii indhaha iga galgalinayaan waan iska qabaraya xataa aanu argeysa joogo aad baad maadsantahay khadar khadar waxaan doonayaa hal su'aal inaan weydiiyo doonayaa khadar khadar horta waxa weeyaan Somaliland it means the meaning of Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed horta waxa weeyaan wax bixina waxa weeyaan Britain moogtaag ama waddanka Ingiriiska su'aashan ku weydiinayaa waxay tahay maanta eg waa run geographically ka mid baa tahay laakiin systemkan maanta meesha ka jira markaa meesha ugu sarreysa Soomaaliland ama qaran baad ugu yeedhay oo musabbiixii u dabaaldegayo 4 sano inay jireen ciidanka suugu yeedhay qaranku 10 sano oo SNM hayd oo dibadda joogtay iyo 3 sano oo tana nidaamkii gebigiisiba soo maaha inuu SNM yahay waa maasantahay cabdiraxmey nidaamka de SNM-ka madaxweynaha uu ku faanaa waa taariikh gaar u leeyahay laakiin taariikhdu aniga xusigu oran karaa maan ku qasbanahay inaanan u xiso ma waxa weeyii Soomaaliland ay kalkayga dawladeed 1990-kii baa halkan lagu dhistay markii 2 sano loo ogolaaday jabadii SNM markii 91-kii lagu dhawaaqay 2 sano waxa loo ogolaaday in nidaamka anigu waxaan qabaa Soomaaliland maanta jirtaa haykalka dawladeed leh waa Soomaaliland tii boorama lagu dhistay uu ciigaal madaxweynaha ka toodi way duntay taasi waa DSNM-ta waxa Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise madaxweynaha ku xigeenka in waa lagu soo kala dareeray erge Soomaali land ka kooban beelaha degoo dhan ayaa isugu yimiday boorama shir bay ku qabsadeen haykal dawladeed bay ku dhisteen nidaamka dawliga ee maanta hana qaaday ee doorashooyinka galay waa nidaamkii boorama lagu soo dhisay waa nidaamkii burca lagu soo dhisay nidaamkii burca lagu soo dhisay uu fail garoobay dagaal uu dhaliyay waa loo ogyahay taasi cidna kama qarsoono marka waxa la yidhi gaadhiga halkaad ka raacdo unba lagaga degaa gaadhiga halkaan ka korsanahay waa halka waayahay waad maadsantahayna khiyaarta fikirka u qabaysay u taala waayahay barnaamijkeenna inta aan kusoo afmeerina arliya maanta kaftanka iyo walaaltinimadana waa loo baahanyahay mararka qaar badan in la isweydiina waa muhiim arliya maanta inta aan kusoo afmeerina barnaamijka midna mid intaan ku kulmi doono waxaan mar kale ka raali gelinaynaa dad badan oo barnaamijkan qayb ka ahaa oo soo wada cudurdaartay oo ay ka mid ahaayeen Fuad oo Mareykanka jooga sidoo kale Injineer Cabdiraxmaan oo waddanka Ingiriiska jooga marka inta barnaamijka mid la kulmayno Master Laba Qayle iyo Doktorka iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh waxaan idin leenahay guuleysta.